السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والله شرفت بدن فرحد عافيماد قبيو نولل wanaagsan baan idin rajaynayaa. haweeneydana waxay tiri xaas baan ahay anoo daada 32 ku jira ayaan dhashii joojiyay ama waxba aan dhali waay kadib dhakhtar ayaan u tagay dhakhtarka baarisa caafimaad ayay mariyeen dhakhaatiir kala duwan ayaan u tagay qaar waxay yiraahdeen biyahaaga iyo waxantaada ayaa yar qaar waxay igu yiraahdeen waxaad u baahan tahay jirkaaga inaad nafaqayso qaarba waxba ii sheegeen qaar kamidii waxay igu yiraahdeen waxa laga helay xanuunka BOI waa primary ovarian insufficiency ama premenopause waa xilligii caado goyska ayaa kugu soo degdegay ama caadadii baad goysay adigoo aan gaarin wali daadii caado goyska aniga oo yaaban oo le maano 30 jira ayaan xilligii caado goyska aan istaagay ama marxaladda caado goyska aan galay ama xilligaas ayaan arintan aan wajahay ayaa dhakhtar baan u tagay bay tiri dhakhtarkii laba qusradood buu igu la taliyay waxaanay haweeneydu tilmaamtay inay ku nooshay wadamada qurbaha labada qusradood waa sweet potato iyo quick fruit labadaas ayuu igu la taliyay bay tiri wuxuu labada ay raaciyay cuntooyinka caadiga inaan kalluunka isticmaalo inaan hilibka digaaga aan isticmaalo nooca organiga inaan qudaarta kalena aan qaato laakiin labadaas uu igu yiri bay tiri aad u qaado waa baradhada macaan iyo qudaarta loo yaqaan quick fruitka ayaan aad u qaatay bay tiri markii aan isticmaalayay muddo 2 bilood waxaan yeeshay uur ninkayguna intaa waanu wada joognay muddo 2 bilood ayaan waxaan si joogto ah u qaadanayay inaan markaas aan baradhada macaanka iyo quick fruitka aan joogteeyo waxaanu culayska igu saaray buu yiri dhammaan qudaarta kale iyo cuntooyinka kale aad qaadanayso iyo xataa dawooyinka faytamiinaadka iyo xataa dawooyinka dhakhtaradu ay soo qoreen wuxuu igu yiri bay tiri dawooyinkan culayska saarin ama focuskaaga ha ku qabanin ee inaad kuwan joogtayso isku day wuxuu tilmaamay bay tiri in markaas aan faa'iido tangible oo la arkayo aan markaan galayo waan arkay bay tiri labada markaan sameeyay kadibna ilaahay ayaa sababta lahaayee uur baan qaaday fariintaydan iga gaarsiin bay tiri bulshada si ay uga faa'iideystaan aad bay u mahadsan tahay dabcan arinta ay samaysay haweeneyda waxaanu ka dhex qaadan karnaa kow talada dhakhtarka oo la raaco wixii recommendation iyo wixii advice ee dhakhtarka ka yimaada in sidooda loo qaato laba in dawada la joogteeyo dabcan haweeneyda markasta waxaynu u sheegaynaa dawada dhakhaatiirtu ay soo qoraan haday joogtaysan inay sii joogtayso hadii kalena inay ku mahadsan tahay oo ready labada qusradood markaynu inakuna eegnay labaduba way faa'iido badan yihiin dadka heli kara quick fruitka iyo sweet potato labada ama baradhada macaanka ee waliba xaaladda dumarka ka cabanaya in ay qaadan karaan oo isticmaali karaan intaas ayaynu ku soo ururaynaay. Assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.